maydadka saddex dumar ah oo kala ahaa hooyo gabadheeda iyo gabar ay habryar u tahay ayaa laga helay meelo kala duwan magaalada Nairobi talaadadii iyadoo dilkooda uu argagax ka abuuray magaalada Nairobi haweenkan oo magacyadooda lagu kala sheegay Waris Daawuud gabadheeda Amina Cabdirashiid oo 21 sano jir ah iyo Nusayba Daahir oo 12 sano jir ah ayaa ku noolaa xaafadda Islii waxaana dilay kooxo aanan la aqoonsan wararka ayaa sheegaya in meydka Waris Daawuud oo si xun loo dirjilay laga helay Machakos halka meydka Amina Cabdirashiid laga helay Parklands iyo halka Musayba meydkeeda laga helay Buruburu dilalkan foosha xun ayaa argagax ku abuuray dadweynaha ku nool xaafadda Islii iyo weliba guud ahaan magaalada Nairobi iyadoo baaritaano ballaaran ay socdaan taliyaha booliiska ee Koonfurta Athi River Phyllis Muthoni ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay meydka Waris isagoo sheegay in dirdil aad u daran loo geystay uu xusay in gacanta iyo dhagaha laga jaray wajigeeda la jarjaray indhahana lagala baxay iyadoo qoorteeduna ay ku dhaweyd inay go'do sida uu sheegay sidoo kale baaritaanada la sameeyey ayaa lagu ogaaday in Waris la farxumeeyey ka hor intaana la dilin wararka laga helayo booliiska ayaa tilmaamaya in Waris lagu dilay maylan aan ahayn Machakos balse meydkeeda uu soo tuuray halkaasi si loo qariyo raadadka dhanka kale ehelka iyo dadweynaha Nairobi ayaa si weyn u muujiyey walaaca iyo naxdinta ay ka qaadeen dhacdadani Sumaya Nuur oo ah mid ka mid ah ehelada dadka la dilay ayaa la hadashay warbaahinta iyadoo ka sheekaysay waqtigii ugu dambeysay Waris iyo gabdhaha kale waxay sheegtay in ay Waris dareentay caafimaad darro fiidnimadii Isniinta kuna wargelisay gabadheeda Aamina iyo Nusayba inay isbitaalka aadi doonto si ay daryeel caafimaad u raasato markii waqti dheer kadib soo laaban weyday gabdhaha ayaa u baxay in ay raadiyaan hooyadood balse iyaguna dib umaysan noqon subixii talaadada qoysaska ayaa ka war helay war naxdin leh oo ku saabsan in meydadka saddexdooda gabdhood laga helay meelo kala duwan meydka Aamina ayaa lagu arkay Parklands kadib Waris oo yaasha Machakos ugu dambeyn Nusayba oo 12 sano jir ahayd ayaa laga helay Buruburu booliiska magaalada Nairobi ayaa bilaabay baaritaan ballaaran oo ku saabsan dilkan naxdinta leh iyadoo waaxda gaasinka dambibaarista DCI-da ay baarayaan sidii loo heli lahaa cidda ka dambeysay falkan foosha xun.